نكتم نكحتم نقطقطق مردم بيا كمغلي وحرق لا مهرتقو تاقيريه قبو حباري بيدبو علم بايق التاق مدوقي يقدو هيا يقول داشي هذا الكلام قنبضو هير ولا الأشر منك كوتشدو حبتك قفير dagaalkii sharma boy ninkiilka casa u dhaxay gabi ahaanbo dhinac kale wadan isku rogay wuxuu isku rogay ninkii ilka casa aha oo maalmahan dambe heel iyo hooba ka helay reerkiisi ayaa halkii wiil ay soo garbistaagay ninkii aha sharma boy ee walaalkiina ah isaga sida ilka casa maanta loo garbistaagay ee dadkiisa ugu soo garab muuqdeen maadaama sharma boyna uu heesa dad la dhashay oo nin dhulka dhashay oo uusan ahayn min duur laga soo helay uusan ahayn muujin loo muujinayo ayaa heesihiisii waxaas ka soo duubay nin ka mid ah dadka maanta caanka loo yaqaano ee tiktokga aada ku isticmaalo ee samafalaha weyn ee sharma heel walaal lagu magacaabo sharma heel walaal horta waxaan ogeyn intaan gudagelin muuqaalada kale ee ismaandhaafka ilka casii sharma heel walaal waxa way ka dhex dhacay iyo madaaficda hadda hawada la isku marinayo ayaa waxay yihiin sharma heel walaal inuu iska soo duubay heestii ahayd nabnagatu nikaahatun waxa weeye oo waliba haddana heesaha miraheeda waxaa ku sii jiray yacni ninkan ku tashado sharma heel walaal yacni kulaysaad arkaysan heestaas ayaa waxaad ka soo duubay sharma heel walaal asagoo waliba profile yacni waxa weeye xadhaa sawir uleyn soo dul saaray asuu hees dul saaray sharma boy ayaa wuxuu soo qaatay riposti dhahay muuqaalkii kadibna wuxuu ku qabtay bin comment uu ka bixiyey sharma heel walaal muuqaal u leeyahay isaga waxaa dhacday kadib in sharma heel walaal muuqaalkan uu soo dhigay sharma boy uu heeska yacni waxa weeye heestii ayada ahayd uu soo dul saaray sharma heel walaal waa isagana comment ka bixiyey sharma boy maryumaanka comment ka bixisay laleeyahay waxa weeye cerkay maraysaa kolley arrintaas waxay ka dhignaedaa laleeyahay in sharma heel walaal uu arrintan ka tixraacayo misena uu yacni ka yacni halkan ka tusaale qaadanayo in sharma heel walaal waxaa ogeyn iyo ilka cas hadda ka hor inay isdagaaleen oo dagaal noocay isdagaaleen marka kolley haddaa xasuustaan ma sheegi karee sharma heel walaal wuxuu waday kacdoonka dhalinyarada ummadda soomaaliyeed inuu wadaa ogeydin kds group lagu magacaabo oo weliba isaga uu ka ahaa madax horjoogu ahaa uuna doonayay in dalka soomaaliyeed yacni dadkan lagu magacaabo khawaarijta ama dadkan yaryarka ah ama dadka lagu magacaabo waxa weeye oramada in waddanka laga sifeeyo asagoo doonayo yacni dadkan maanta ismaandhaafka ka jiro dadka soomaaliyeedna iyo mabda'an qaldan ee dadku ummadda soomaaliyed ku dhex jiro dhalinyarada badana u badan yihiin ayuu wuxuu doonayay bal inuu afkaartan qaldan dadkan ka dhex saaro isagoo isxilqaamay cidna aysan lacag ku siinin cidna yacni waxaa weeye aysan halkaasi ka taakulayn ayuu wuxuu damcay in halkan uu kala jaanqaado wax loo yaqaano dhalinyarada bal mabda'a qaldan ideoloji qaldan si uga dhex saarna waxaan ogeyn marka ninkii lagu magacaabay ilka case muxuu sameeyey haddaba marka ninkan dhalinyarada ku asaasay muuqaalkaas waad ogeydin sharma heel walaal iyo ilka case life inay haweeni isla soo fuuleen oo aad ogeydeen sharma boy oo weliba halkaas isagana yacni garab ka siinaya ninkii ahaa sharma heel walaal oo soo saartay xitaa loogada maadaama aan ogeyn dhalinyarada dhan oo weliba ee waxaa weye ummadda soomaaliyeed oo dhan aan dhahay dhalinyaradooda inay soo saarteen loogadaas waxaa ku jiray fanaankeena weyn ee waxaa weye daxda nuusha waxaa ku jiray fanaaniin badan waxaa ku jira tiktokara badan waxaan arkayen dadka halka milyan wada haysto dhan tiktokarada ah inay soo wada saaranayeen kulley sharma heel walaal cid khilaafsan maanaan arkayn anaga cid yacni si xun u fahantana maanaan arkayn cid qabiil iyo arrimaha nooc kale u bedashana maanaan arkayn laakiin ilka case oo ma aqaan halka laga soo diray iyo weliba maalgelinta halkaasi uu kaga soo qaatay in arrintan u burburiyo iyo qofku ku mucaaraday asagoona kala jeedo qofku ka soo qaataana garanaynine sharma heel walaal laifkiisa intuu soo qabsaday ayuu macnaha halkaasi asagoo buuqaay usoo galay oo weliba hanjabaaddiisi iyo afka candhuuf asagoo ka wado ayuu intuu halkaas soo galay wuxuu yidhi sharma heel walaal gruubkan inaan aniga kugu soo daray miyaad hilmaantay waa taa ogeydeen maxaa ka dhacay meesha buuq iyo dagaal iyo waxaa ka dhashay sharma heel walaal inuu dhao anagi anigu maada soo darine aniga adiga intaan kuwacaa waxaan ka weydiistay afkaar ah in bal idiyagan aan wado dadka maadaama aad tahay dhalinyarada dadka fanaaniinta kuwooda ugu waaweyn ayaan ku weydiistay ilka case adida ugu dambayntii ilka case wuxuu caddaystay in meeshaas uu ka mucaaradayay ninkii loo magaca lagu magacaabo daahir cali sow maadaama aan ogeyn daahir cali sow inuu garab weyn ku siinayay ee waxaa weeye ninkan sharma heel walaal uu doonayay kacdoonkan in dhalinyarada magaalada muqdisho laga bilaabo waa isaga maalgeliyo wixii halkaasi yacni waxaa weeye ka dambeeyna laga sii jaanqaaday meeshaas magaalooyinka iyo maamul goboleedyado dhan in la gaarsiiyo haddaba marka waxaa arkayay muuqaalo in lasoo faqaayay oo ku saabsan
شرما هيل ولال يلك عصا دغال كودي كدب ان لا داي شرما هيل ولال وخو ودا واخ لو مغعابو يعني دارود قعدونكا يعني وحا وي دارودكا دليرادا دليرادا دارودكا واخ يعني وحا وي كي دي دي عمل واخ ليه ايا معناها ان لو مغعدري كدبنا وحا رات ان ليهي دارودكا ايا ارينتا موتو قف كلو هويا كوم دخ جيرتا ارينتا واخ لو بدلا هبي دارود سي لو ودوداي واتا اوغيدين وخاي كدعداي ان نيك يلك عصا مردم انتو لايف سوفول ويري وريو نيكا ويلكا دليرادا aniga kulli habeenka ayayday mo qaar mo ka dhacsana wuxuu yiri waan ku qaldamay ayaga raal noqdo alaay kulli hal shan meel walaal wuxuu yiri wala afwan ee dhalinyarada ay waxa la sheegayna halkaas aan ku soo gabagabey habeenka wuxuu ka dambeeyay kacdoonka dhalinyarada kulli su'aalo badan aan inaas ka waydiineysan ayaa jirto oo ah xaqiiq ku dambeysay horta groupkaas groupkaas waxa carqalad ka dhaliyay oo waliba ka soo horjoostay oo waliba qabiil waliba inay maal galiyeen madax iyo waliba dad xilibaano iyo wasiiro loogu magac daray inay maal galiyeen waxa ku tilmaamay ninkii ilka casa aha ilka casa wuxuu yiri arintan aniga nin daarood ah waliba nin ogaadin waxa ku tilmaamay dhaleeceynayo in arintan laga jeedo in madaxweynaha dalka waxa weey Soomaaliya ee dawladda federaalka Soomaaliya hadda joogo Xasan Maxamuud iyo xukuumadiisa hadda joogto in lagu mucaarada la doonayaa halka wax iga dambeeyay waxa dhacday in gabi ahaanbo wixii halka ka dambeeyay waxa la yiri dhalinyarada badan xitaa loo xirxiray halka wax iga dambeeyay la yiri wasii soconaysa arintaas laakiin salaay shamiir walaalna baaq loo diray ah in gabi ahaan uu gruubkaasi soo afjaro wixii markaa ka dambeeyay sharmiil walaal wuxuu yacni isku dayay ballaneerada inuu mabda' kale mis idea kale ah oo arintaa ka yidhaahdo inuu keeno wuxuu keenaa horto meel cilaal soo istaajiyay wacaliye farmaajo Soomaali Gree waxaana noocaas oo kale ah sharmiil walaal wixii halka ka dambeeyay wuxuu noqday maadaama fanaanku aad u xishman jiray wixii ka horeeyay in sharma boy oo ah ninka isaga markaa waqtigaas garab taagnaa inuu dhaw ninka walaalkay mar walba garab taagnaa ayaan anigana garab istaagaya hadda marka dagaal waxa dhashay ah buuqi hore ayuu buuqa daba yaala sharmaake hiil walaal asna wuxuu iska soo duubay heesii sharma boy mid walba wuxuu soo qaadaw wuu iska soo duubay sidoo kale ee ninkii ilga casa aha wuxuu yaani taageed ka saartay sharma hiil walaal oo isagana ku soo diray dagaalka isagoo heesiiisa qaar kamid ah inuu ku soo karbaashayo dhalinyarada majeerteen oo dhan uu leeyahay yaani kulli waxa uu tiin laga roonayaal baa tiin isoo wada raac ma inuu leeyahay kulli wiilka majeerteen ma saan maqlay waan hartii muqor ka yahay laakiin hartidoo dhan ayuu macnaa ninkaasi u gafaya horta markaan idin lahaa fanaanka ilka case waa fanaan yaani qabiil ninkaana waa fanaan qaran markaan idin lahaa yaani aniga kala wajeedin ilka case waa fanaan yaani maanta ee qabiilkiisa yaani uu iskaala weeyamayeen kala wajeedin sharma boy ayaa qabiil ku soo doon gamar kala wajeedin sharma boy waa fanaan ummada dhalinyarada Soomaalida dhan ay jecel yihiin aniga ma lihi duqeydi kama hadlay ilaa wax dhageysto dhayn waa dhaleeyo dhalinyarada kulli qabiil walba kusoo jawaabta waa jecel yihiin sharma boy waxay ku jecel yihiin waxay tahay waa nin danta iyo duruufta iyo wax walba jiro dhalinyarada maanta ay ku jiraan nafaansan aan iskaala weyneyn dhalinyarta haddii ay noqoto inuu life la fuulo haddii ay noqoto maanta inuu maanta la jaanqaado dhalinyarada si u socoto waa inaan iskaala weyneyn waxaan aragnaa sharma boy intuu ku badan inuu waqtigiisa ku bixiyo tiktoka oo life uu soo qabsado oo weliba ku bixiyo dhalinyarada inuu siiyo waqtigiisa intuu ku badan isagoo weliba hadana halkaasi midaar kasoo qaadanayo ah inuu leeyahay aniga shalay danta iyo duruufta i heesay yaani waxa weeye malihi waxaan doonayaa inaan dadan iska weynaysiyo waa nin og xaaladda dhalinyarnimada iyo waxii maanta dhalinyarnimada ay tahay sharma boy horta waa fanaan ummada dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda jirto nin yaani mar walba fahansan qaabkay u qaada dhigayaan meeshii u socdaan nin maanta ani kulli maanta aan ku taabi karo dhigi kara qabiil ayaa ka dhex buuxa horta maaha waa ciyaal reexamar oo ciyaalka xaafadda iska ahna horta qabiil in la dhaho qabiil macna maanta ku weyn horta kulli waa ka ag fogtahay sharma boy waa nin dhalinyara mararka qaar gafgaf uu ku dhacay way jirtaa dhalinyarnimada qaado waa nin adiga maanta idaawanaya haddii 20 jir atay 20 jir kulli sharma boy kama weyno ilaa waa nin dhalinyarnimadiisa waqtigiis ku dhex jiro ka faa'iideysanayo haddii qalaad uu galana waqtigii wuxuu ku jiraa yacni ninka dhalinyarada la dhahay intuu geed ka duulo ayuu talada ka duulaa yacni waxa weeye talada mararka qaar inay ka hoosto weliba si khaldan ee uga hoos baxdo ay ka sibqataa laga yaabaa kulley ilga casan intaa aragnay waa nin ummada ka dhex baxsan qofkii maanta ay ismaagaanna inuu may ku qaato caayo caraad ma ahane uu xitaa xal kale uusan ka seyn qofkan waa kaayar yahay qofkan waa kaa weyn yahay qofkan yacni waxa weeye shalay haddii aad soo wada ceeshteenna mise waqti yar aad ku soo wada qaadateen dhanka saaxadda fankiya haddii aad noqoto social media ma yaqaan ilka case wuxuu yaqaanaa keliya dantiisa iyo maanta isaga shacbiyad siduu ku helaa ilka case kulley ee waxaan dhihilaa arrintan ceeb bay ku tahay wiilka sharmaaka hiil walaal ahaa oo weliba gruubkii dhalinyarada uu ka burburiyey inuu haddana mar kale dib ugu soo laabto seed heesaha sharma boy iskaaga duubi kartaa inuu yacni ku mucaarado
أرتو حنيلة عيب يا عراتن وحقو تعمد وحمي إلقى عسنا أرتو فشل مي فشل كي وحمة أيو لحظة كده هيستاجي أرجع أرتو أرجع محلي عيب فنان كا يحاول يوجدين إنك إلقى عسنا وعيبه بي عيبتنا كل هذا بنك يسرع عسوي إنه حيد كليه إن فنان كا وكم عارضه إلقى عسنا سي يعني يحاول يشرب مي لوتا غير كده إنه ضدك كم عارضه وواحد سوين إلا إن سجبو وحكا قيوم رب لايف صوفرتو يعني كوا إيه عقوت المهم كرو وعندي كرو ninkii xuseen oo jii dayn farboona arkaynay inay inta live soo furtaan ay hadana ka qeyli ayaano ilayn ilka xasilka xasagashay ku hayr ay qoom dhan wali qabiil dhan ma dhigara walibo inay caayaan aan jeedno ay meel soo fidistaan qabiil dhan bay caayaan xitaa ma ashar boqol ma caayaan qabiil dhan bay caayaan xaaskiisa isagu u qabay ayaa kamid dadka qabiil dhan caayay oo mujeersan caayay yani maanta oo kala dul caayay erayaan munaasabeyn oo reerkii lagu caayay aran mudeen anyway oo dilka xase waa fashilmay fashilkii ceebti dhaal waxa ka tagay isaga hadda yeesataa maanta ay ku istaa mar jirtay isaga hadda yeesataa kullay waxaan la yahay ilga asoo in macna lagu mucaarado lagu taageero in markii hore asoo bartay ee kadibna aad dhaado waxaan doonayaa inaan fanaan noqdo fanaanimadana inaad fahanto bal dadkaas fanaan u tahay dadkaad maanta number iska iyo magaca maanta ilga asaqayska la baxday dadka kor u sii qaaday inay yihiin inaad ogaatid ciyaal reexamar iyo waxa weey kuwa maanta aad hoosagto sheeg ku faanaysay inay yihiin horta fanaankeena ee waxa weey ilka cas waxaan la yahay ee kulli arintan aniga dhaliil ma ku tilmaami karaa dhaliil uma ku tilmaami karaa wiilkan sharma heer walaal waxaan la yahay horta wiilkan waa wiil yar soo mafala ah isaga laftigiisa meelaha qaar ee hadda hadii ay noqoto fanka iyo hadii ay noqoto maanta inuu mid garbisaaga midna waxaan waxa weey uu yara muujiyay yani waxa weey qosol yihiin waa galaal waa sheekade inuu u yara qosol midna waxa weey gufur uu yani u buuro waxay ka dhigan tahay in asagana u jarjareen waxaan ila fanaanka waa lagu mucaarasan yahay bal goori uu istaag ila uu istaag waxa weeye ee dadku mucaaradsan waxaan leenahay horta cadawada cagta hoostiisa wiilkan sharma hiil walaal horta si walba uu yahay in la taageero waa mudan yahay in yacni dadka ka soo horjoodo oo maanta ku timaamaya xumaan oo dhanna in la dhowro wiilkan ka leexda yacni nin qabiil ma ahaani waxaad qabiilkan aqlada uu qurunkaad ku dawadaa ka dhaaf in la dhowro horta waa mudan yahay nin isxilqaamay oo weliba isaga maanta doortay inuu samafale u noqdo dad hooyo dhibaataysan walaal dhibaataysan dad maanta shacbiyad aanay haysanin madax inuu isaga madax u noqdo waa ninka doortay wey ninkaas halka milyan ee laba milyan ku sii socdo halka milyan iyo waxa weeye intaasoo boqolaal kun sii maraayo wuxuu ku gaaray wax kale maa muxuu ku kasbaday hooyo uu caawiyey yacni mid guri ku duusan yahay mid aana awoodin maanta waxay qutulyoonkooda cunto ayuu ku gaaray halkaas halka fanaankeena qaranka ee uu sheeganayay fanaan qaran baan ahay weligiisna wuxuu qaranka qabtay iyo wuxuu dad soomaaliyeed u qabtay aanan arag anyway waalka la kusoo mareeya haddii waxa weeye wax dambi ka tabanayso waxaan ku leeyahay karaa noqo haddii laakiin aan muuqaalkii aan ka heshay like dhaxsi kasii socon ku leeyahay sidoo kale hadaan kuxusuustay nagu soo biiri subscribe saar muuqaalka adigaan kugu talagalay midka xigo intaan ku dhudan waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.